halkan waxaan soo dhex dhigi doonaa sabir iyo qoraal. Haddii uu nagu yaraado, tusaale ahaan, waxaan ku samayn karnaa Ctrl T, waxaan ballaari karnaa cabirkiisa hadba inta aan doonno. Okay, enter ayaan leeyahay. Waxaan keenayaa sawirkii aan rabo in aan dhex dhigo. Tusaale ahaan, aan soo qaabsano sawirkan. Markaan furno kadib, waxaan dooranayaa toolkan. Haddii aan rabo inaan ka dhigo 4 geesood ama rectangular, ama haddii aan doono inaan ka dhigo qaab wareega, waxaan dooranayaa noocaas. Inta aan adeegsado qaybtan, anigoo qaadanaya qaybta wajiga ku aaddan, waxaan isticmaali karaa fallaaraha kor iyo hoos si aan u hagaajiyo qaybta aan rabo. Kadib, Ctrl C ayaad riixisaa wax koobi. Waxaan ku laabanayaa frame-kii hore. Ctrl V ayaan leeyahay, Ctrl T ayaan leeyahay. Kadib waan yareynayaa sawirka hadba inta aan rabo. Aan soo jiidayaa, waxaan dhex dhigayaa frame-kii aan u diyaarsaday. Okay, haatan waxaa inoo diyaara sawirkii fallaaraha. Ayaan ka sii saxaya waxyaabihii aan u baahdo amaba aan u arko in ay weli wax dhiman yihiin. Kadib, enter ayaan leeyahay. Qaybtan hoose waxaan ku qori karaa qoraalka. Qaab horizontal ayaan qoraya, oo ah qaabkaasi. Halkan waxaan ku qoraya tusaale ahaan magaca, Mukhtar Aadan tusaale ahaan. Okay, waxaan rabaa inaan soo qaado qoraalkan si aan usoo dhex dhigo halkan. Anigoo haya control ayaan soo jiidayaa si aan halkan u keeno. Kadib, control A ayaan leeyahay si aan u doorto qoraalka. Halkan waxaan ka bedelayaa 4 iyo sidoo kale cabirka. Control A ayaan leeyahay kadib si aan kalarka u doorto. Waxaan soo qaadanayaa tusaale ahaan kalarkan. Kadib, okay ayaan leeyahay. Aniga oo si aan u sii caddeeyo jagada, waxaan samayn karaa layerkan. Ayaan ku samayn karaa copy, Ctrl C, Ctrl V. Kadib waxaan soo qaadayaa qoraalkan. Waxaan ku bedelayaa halkan jagada qofka uu hayo, tusaale ahaan director. Waan bedeli karaa 4 kalarka iyo waxyaabaha la xiriira. Si aan u sii qurxino 4, waxaan tegi karnaa anagoo dul tegayna layerka 4-taasi. Kadib, blending options. Kadib waxaad dooran kareysaa stroke
aan ku dul dhufanayaa. Number 2 ayaan geynayaa haddaysan ku ahayn. Iyo sidoo kale waxaan u samayn karaa outer glow, waan ku dul dhufanayaa. Sidoo kale size-ka 10 ama 5 ayaan ka dhigi karaa haddaan u baahdo. Sidoo kale shadow ayaa dooran kartaa haddaad rabto. Okay, character-kan waa sidoo kale ama jilada qofka, sidoo kale waan bedeli karnaa isla qaabkii hore ayaynu samayn karno. Sidoo kale waxaan bedeli karnaa frame-ka sawirka annagoo u tagayna layer-ka uu ka samaysan yahay oo noo ah layer 2. Right click ayaan leeyahay blending options. Kadib waxaan u samayn karaa wax loo yaqaan drop shadow, outer glow, iyo weliba stroke haddaan u baahdo.